Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeenan. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aana daawanaysa nala saaxiib, sharaf ay noo tahay saaxiib adigoo kale ah inaynu saaxiib ka dhigano. Weli inta oon ku qabtay ma cabtay biyaha badda? Haddii aad cabtay maxaad la kulantay? Biyaha baddu aad ayay dhanaan u yihiin, laakiin qofku mar walba uu cabo wuu sii oomayaa. Sida qofkaasi uu u sii oomayo markuu biyahaas badda cabo, sidaas si la mid ah waxaa ah qofka damaca badan. Qofka damaciisu aad u badan yahay weligiis ma dhergo. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago 3 sheeko ama 3 qiso oo aad yaab u leh. Qisooyinku mar walba waxay inoo faa'iideynayaan waxyaabaha haddii qaladaad aynu samayno aynu wax ka baran karno. Haddaba ku soo dhowaada 3 sheeko. Sheekada koowaadi waxay odhanaysaa: hadda ka hor waxaa jiray 3 wiil oo saaxiibo ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay 3dii wiil safar galeen. Safarkii markay galeen, iyagoo dhex sii socda ayay la kulmeen sanduuq dahab ah oo aad u fara badan. 3dii wiil sanduuqii ayay qaadeen, way sii baxeen. Mar casarkii ay saacaddu sii cagacagaynaysa ayay waxay isoo dul taageen qarka tuulo yar. 3dii wiil waxa ay ku tashadeen haddii sanduuqan ay magaalada la galaan in dadku ay ka qaadanayaan. Sidaa darteed waxay ku heshiiyeen in mid ka mid ah magaalada loo diro si uu cunto u soo iibiyo, labada kalena ay magaalada bannaankeeda ku sii sugaan saaxiibkooda. Sidii lagu heshiiyey, 3dii mid ka mid ah magaalada loo diray. 2dii sanduuqa hayay ayaa tashaday, waayo damacooda ayaa aad u zaa'iday. Waxay ku heshiiyeen in sanduuqaani labadooda mooyaane cid kale uusan ku filnayn. Sidaa darteed waxay isla afgarteen inay saaxiibkooda marka uu imaado ay qudha ka jaraan. Mid ka mid ah waxa uu yidhi, anigaa mashquulinaya oo gadaal u sii jeedinaya, marka adiguna gadaal ka soo mar oo toorida gadaal ka geli. Sidii labadii ku heshiiyeen. Kii magaalada asne damaciisa ayaa faraha ka batay. Asna waxa uu ku fikiray oo uu naftiisa u sheegay in sanduuqa isaga mooyaane qof kale uusan u qalmin. Sidaa darteed waxa uu isna ku dhaqaaqay fikrad ahayd inuu cuntada asagu doonayo inuu magaalada ku soo cuno, kadibna saaxiibadiisa uu cuntada sun ugu daro. Sidii uu sameeyey, saaxiibadiisa cuntadii sun buu ugu soo daray, asna magaalada buu ku soo cunay. Kadib buu saaxiibadiis u imaaday asagoo cuntadii u wadaa. 2dii wiil sidii ay ku heshiiyey, mid baa ninkii mashquuliyey, kii kalena toorey ayuu gadaal ka geliyey. Sidii ayuu wiilkii ku dhintay. Labadoodii aad bay u farxeen, cuntadii bay cuneen, iyagana bartay ku dhinteen oo bartay ku geeriyoodeen. Sheekada koowaadi waxaa soo haray oo keliya waa sanduuqii dahabka ahaa. Sidaas la mid ah ayuu qofku markuu damaciisu badan yahayne nolol xun ugu noolaanaya. Sheekada labaadi waxay odhanaysaa iyadane: hadda ka hor nin xaakim ah ayaa waxa u yimid nin aad u damac badnaa. Waxa uu ku yidhi, waxa aan rabaa inaan dahab fara badan ku siiyo, laakiin hal arrin baan wataa oo aan kaa doonayaa. Ninkii waxa uu yidhi, haddii baan dahab helayo, wax walba oo noloshayda ku saabsan waan u samayn karaa si aan dahabkaas aan u helo. Haddaba wuxuu ku yidhi, haddii intaad ka ordo meesha ay taagnaayeen, haddii intaad ka ordo ilaa intaad ordi karto oo dahab ah ayaan ku siinayaa. Laakiin shuruuddu waxay tahay subaxii meesha ay ka baxdo, galabtii waa inaad habeenkii waa inaan kusoo hoyataa oo galabta kusoo laabataa. Marka subaxii meeshaan baan ku sii taagnaanayaa,
meeshaan ka orod, in allaala inta aad ordo oo aad ku soo laabato dahabkeeda in leeg ayaan ku siinayaa. Ninkii sidii uu go'aansaday oroduu bilaabay, wuu orday. Mar casirkii saacaddu sii marayso oo intaasoo dhan uu ordayey ayaa waxaa ku soo dhacay fikrad ahayd haddii uu qorraxda intaysan dhicin uu ku soo laaban waayo meeshii orodka uu ka bilaabay, in haba yaraatee wax faa'iido ah ama dahab ah uusan heli doonin. sidaa darteed bartii ku ekeeyey oroduu ka soo bilaabay isla meeshii. Wuu soo orday isagoo aad u tabar yar oo aad u daalan ayuu meeshii imaaday uu odaygu joogay. Laakiin maxaa dhacay? Markuu martii soo istaagay, carabkiiyaa bannaanka u soo dhacay, af buu u dhigtay, sujuudduu dhigtay, bartiiyuuna ku geeriyooday. Sheekada saddexaadi waxay odhanaysaa, hadda ka hor waddankan waddamada Afrika waxaa ku noolaa nin aad u damac badnaa oo beeraley ah. Wuxuu mar kasta jeclaa inuu dahab fara badan uu helo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin u imaaday, waxa uu ku yidhi, haddii aad hesho in yar oo dahab ah haddii aad hesho, magaaladan oo dhan ayaad hal magaalo oo kaamil ah ayaad iibsan kartaa. Sidaas oo kale haddii aad cantoobo dahab ah aad heshone, waddan dhan ayaad iibsan kartaa. Wuuna ka dhaqaaqay. Ninkii damaca badnaa wuxuu ku fikiray inuu beerta iskaga tago oo iska iibiyo. Sidaa darteed dahab buu raadiyey, safar buu galay, ilaa ay qaaradda Yurub ayuu safarkii ku aaday. Suu u socdaba, waagu u baryaba, ugu dambayn waxa uu tegey magaalada Barcelona ee waddanka Spain. Webiga Barcelona asagoo jooga ayuu saadkii ka dhammaaday, ilaa haddana dahab ma uusan helin. Laakiin maxaa dhacay? Bartiiyuu ku geeriyooday, webigiiyuu af iskaga tuuray. Beertii uu gaday ninkii uu ka gaday ayaa ninkii wuxuu ku dhex arkay beertii dhagaxyo madmadow. Dhagaxii ninkaan aqoonba umuusan lahayne shimbiruhu ku tuuriye jiray. Ninkii odayga ahaa oo xigmad lowga ahaa oo maalintii hore ninkii beerta iska lahaa u imaaday ayaa isna kii kale u yimid. Markaas wuxuu ku yidhi, niyow dhagaxaan baan waddada ka soo qaaday, qiimihiisa ma garanaysaa? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi dhagaxaan waa dahab, halkii xabaran waxa uu joogaa $500,000. Ninkii beerta iska lahaa dhagaxdii buu soo aruursaday, sidii ayuuna taajir ku noqday. Sheekooyinkan oo dhan waxayna barayaan markii qofka damacu uu hogaamiyo, markii qofka damacu uu hoggaanka u qabto, marka damacu qofka uu liijaanka u qabto, qofku sharaftiisa ayuu ka tegayaa. Maanta waxaynu ku noolnahay adduun sharaftii ay sii dhimanayso. Qofku si uu sharaftiisa ugu bahdilo, si qofka sharaftiisa loo sumcadda looga dilo, lacag oo keliya ayaa maanta ku filan. Waxaynu malaynaa heerkaas, heer sharafteenna iyo qiyamkeenna iyo sumcaddeennu ay maanta lacagta ka tambadisay. Bal ma ka waran haddii malaayiin dollar aad hesho, laakiin aad caafimaadkaaga ku weydo, maxaad faa'iiday? Ka warna haddii boqolaal bilyan oo dollar aad hesho, laakiin familkaada, qoyskaada iyo saaxiibadaada aad ku weydo, maxaad faa'iiday? Dabcan waxba ma aadan faa'iidin. Waxyaabihii aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ahaa application waxaa soo baxay baa la yidhi socod baa lacag lagu helayaa. Marka ma kula tahay qof bilaash lacag kugu siinaya adduunka inuu ku nool yahay? Dabcan maya. Qofka applicationka asagu samaystay oo applicationka soo saaray, haddii uu taajir lagu noqonayo socod, isagaa taajir noqon lahaa. Isagaa maanta ahaan lahaa qofka adduunka ugu taajirsan. Laakiin waxyaabahaasi dhan oo waxay muujinayaan waxyaabo damaceena zaad loogu qaadayo. Inagu maahan marka inaynu u fikirno sida iyagu ay u fikirin oo kale. Sharafteena iyo cizigeena mar walba waa inaynu ka warhaynaa. Muuqaalka ma sii dheeraynaayo, halkaasaan ku ekaynayaa.
waxaa inoo ballan ah sumcaddeenna inagoo ilaalinay, qiyamkeena inagoo difaacnay, sharafteena iyo cizzigeennane iyadoo kor ahaatay. guul baan idin rajaynayaa saaxiibayaal dhammaantiin.